dhawaad arday waa maadadeenii fisigiska fasalka form 3 ee chapter-kii labaad ee forces-ka. Waxaan u qaadan doonaa haddii alla idmo casharka labaad ee chapter-ka forces. Waxaan ku arki doonaa casharkan laba qaybood ayaan u qaybin doonaa, waa party A iyo party B. Dabcan oo party B waxaan u qaadan doonaa xisadda labaad. Xisadeena koowaad waxay ku saabsan tahay impulse and momentum. Impulse and momentum waxaa afka Soomaaliga lagu yidhaahdaa impulse waxay noqonaysaa gujo, halka momentumna ay tahay daafad. Marka Soomaali ahaan impulse iyo momentum marka la yidhaahdo waa gujo iyo daafad ayay Soomaaliga ku noqonaysaa. Haddaynu mid u dul istaagno labadooda, momentum waxaan u soo gaabinaynaa dabcan daafada aynu ku hormaraynaa, maadaama gujadu ay ka dhalato daafada ay walaxi leedahay ay ka dhalato. Waxaanu ku hormaraynaa marka erayga momentum. Kelmadda momentum markaynu soo qaadano xaraf ahaan waxaan usoo gaabinaynaa xarafka B ayaynu usoo gaabinaynaa. Waxaan leenahay momentum is the product. Daafadu waxa weeyaan waa taranta of the mass and velocity. Cufka walaxda iyo keenanta ay walaxdaasi ku soconayso taranta ka timaada ayaa waxaa lagu magacaabaa momentum. Si kale haddaan u dhigno, momentumka waxaa la yidhaahdaa waa mass, waxaad tidhahdaa mass in motion. Waa masska walax soconaysa ay leedahay iyo taranta ka timaada keenanta walaxdaasi ay ku soconayso. Momentumka waxaan usoo gaabinay xarafka B ayaynu usoo gaabinay sababta dabcan M ayay ahayd inaan usoo gaabinay, laakiin sababta B-da loogu soo gaabinayo waxay tahay maadaama aan niri momentumka waxa ay noqonaysaa taranta ka timaada mass and velocity. Haddii B iyada loo soo gaabiyo, momentumka M loo soo gaabiyo, masskiina aynu M usoo gaabino, labadii symbol dabcan N iyo M midka momentumka qofku marka aynu ku wareero ayaa dhici karaysa. Sidaa daraaddeed ayaynu momentumka waxaan u qaadanaynaa xarafka B ayaynu usoo gaabinaynaa. Shay kasta oo soconaya waxa uu leeyahay daafad. Daafada waxaa loola jeedaa, tusaale ahaan haddii aan soo qaadano gaari ku soconaya maaskiisu yahay, aan ka soo qaadno 2500 oo kilogram, kuna soconaya speed gaaraya 50 meter per second. Waa objective kuwaad haddaynu ka soo qaadno. Macnaha shaygan aad buu u culus yahay xagga cufka marka laga eego. Iyo tusaale haddaynu ka soo qaadno shay maaskiisu intii hore uu ka yaryahay, aan ka soo qaadno 50 kilogram ah, kuna soconaya speed gaaraya tusaale isla speedkii oo kale 50 meter per second, oo tusaale sida baskiil oo kale ku soconaya xawaare gaaraya makiinaan gaaraysa 50 meter per second, labada waxaad dareemaysaa way kala duwan yihiin xagga saameynta ay walax u geysan karaan. Saameynta waxaa kala duway, tusaale shaygu markuu aad u culus yahay oo cufkiisu aad u weyn yahay, waxyeeladiisuna aad bay u badan tahay, minus momentumkiisa ayaa aad u badan. Sidoo kale maadaama momentumka aan niri laba factor bay ku xiran tahay, labada factor maxay kaliyin waa mass, xagga cufki baa laga eegayaa, ama maahane shaygu waxa waxyaalo kale ku geysan karaa ama saameyn kale ku geysan karaya, xagga speedki baa laga eegayaa. Tusaale ahaan haddaynu ka soo qaadno rasaasta oo kale, maas ahaan way yarta, bulletka markaa fiirisid maaskeedu waa wax aad u yar, tusaale ahaan qalinka furkiisaba kasii yarba. Markaa eegto markaa waxa ay saameyn ku geysanaysaa maaskii maadaama uu yaraado waxaa badan, speedka ay ku soconaysaa badan, sidaa daraaddeed waxaan leenahay momentumkeeduna waa greater momentum, xagga momentumka marka la eegana ama daafadeeduna aad bay u sarreysaa. Waxa macquula shay aad u weyn oo xajmigiisu ama maaskiisu aad u weyn yahay xagga speedkana ku soconaya, low speed ku soconaya, isagana wuxuu saameyn ku geysanayaa maaska awgii, due to the mass. Sidaa daraaddeed momentum waxaad tiradaa waa mass in a motion. Sidoo kale momentum waxaad dhigi kartaa waa the product, waa taranta ka timaada mass of the body walaxda cufkeeda and its velocity iyo walaxdaasi keenaanta ay ku soconayso. Momentum is measured in as a unit of newton second.
waxa lagu cabiraya albeeg la yiraahdo newton second. Sometimes waxaan dhihi karnaa, waxaan ku cabiri karnaa kilogram oo maaski ah oo ku dhufsan mitir per second oo ah halbeega xawaaraha lagu cabirayo. Dabcan kilogram mitir per second intaas waxay u dhigmi karaysaa newton second ayay u dhigantaa. Oo newton second macnaha meesha waxa ka newton kaas wuxuu u furfurmayaa kilogram mitir per second square, marka secondka squareka saarani kaasuu la baxayaa, waxaana meesha kusoo noqonaysaa kilogram mitir per second ayay kusoo noqonaysaa. Qaacidada guud ee momentumka lagu helo ama daafada qaacidada lagu helayo waxay noqonaysaa waa mass times velocity. Waxaa la isku dhufanayaa cufka walaxda iyo xawaaraha ama keenaanta walaxdaasi ay ku soconayso ayaad isku dhufanaysaa. Sidoo kale haddii laga hadlayo initial momentum, maadaama aan naqaan xawaaruhu inuu isbedelo oo change uu leeyahay oo final velocity iyo initial velocity uu yeelanayo, initial momentum waxaan ku heli karaynaa mass lagu dhuftay initial velocity baa la isticmaalaya. Haddii la raadinayo final momentum, waxaynu isticmaalaynaa mass lagu dhuftay final velocity. Manaha change of momentum waxay ka imaanaysaa isbedelka daafada ku dhacaya waxa uu ka imaanaya, sidaanoo kale usoo gaabi change of momentum dheh. Change of momentum wuxuu ka imaanaya maxay? Final momentum oo laga jaray initial momentum. Labada qodob dabcan guud ahaan formulada guud ee lagu xisaabinayo momentumku waa mass times velocity. Okay, initial hadday tahay initial velocity baad ku dhufanaysaa, final hadday tahay final velocity baad ku dhufanaysaa. Changigu wax kale maaha. Tusaale, waxaan kusoo maray form 2 oo kale, change in length oo kale, ama change in temperature waxaa loo soo gaabiya dabcan delta t oo kale loo soo gaabinaya, ama delta l oo kale qoranaysa, waa laba length oo lakala jaraya ama laba temperature oo lakala jarayo. Marka change in momentum waxaan leenahay waa final momentum oo laga jarayo initial momentum. Si kale haddaynu dhigno daafada marka laleeyahay, haddaynu sidaa kasoo fududayno eregan daafad, marar badan waxaad aragtaa ama aad daawatay, tusaale ahaan marka aad rabto inaad wax tuurto adigu, gacantaada waxaad geysaa meel dambaad geynaysaa, halkaasoo kale geynaysaa, waad soo dhaqaajinaysaa. Hadda shaygii adoo hortaada isagu yaalla sidaa u tuurimays, laakiin markaad rabtid inaad shaygan meel fog gaarsiisid, waad tiigsanaysaa, gacantaada gadaal baad geynaysaa. Maxay ka dhigan tahay? Shayga maaskiisi la garay inuu helo waa maxay shaygaasi? Speed badan inuu helo, xawaaro badan inuu helo. Waxaa la mid ah tusaale ahaan marka penaltiska oo kale ciyaaraha wiilasha aad u garanaya, kubadda cagto kale marka qofka penalty loo dhigo, waxaa arkaysaa ciyaartoyga gaar ahaan Soomaalida oo kale, waxaa arkaysaa qofku intuu gadaal uga durko 5-10 tilaabo intuu durko, indhaha isku soo qabsado, aad u soo xawaaraynayo. Manaa waxay ka dhigan tahay inuu helo waa maxay? Momentum badan inuu helo. Marka momentumka lagu sheegayo waxa weeyaan, sidoo kale waxaa aragtaa dibida oo kale ama wananka oo kale xayawaanadka qibti markay hardamayaan inay ta dib u kala degaan, labadoodu midba gadaal u durko, ay labadoodu midba midka kale midba uu kusoo dhaqaaqayo, speed badan uu kusoo dhaqaaqayo, isku dhicidda labada shay isku dhacayaan. Kubadda markaan ka hadlayno, qofka lugtiisii iyo kubaddii markay isku dhacayaan, taas waa impulse, waa gujadii. Laakiin daafadu waa maxay? Waa tiigaalkan shayga uu tiigsanayo uu raadinayo waa maxay? Speed badan uu raadinayo, taasaa waxaa la yidhahdaa momentum. Marka impulse iyo momentum way kala duwan yihiin. Impulsega meeshaadan ku sharxi doonaa, laakiin momentumku waa maxay? Waa productiga ama taranta ka timaada ama effectiga ka yimaada, saameynta ka timaada cufka walaxda iyo keenaanta ay walaxdaasi ku soconayso. Haddaynu soo qaadano examplekeena koowaad, waxaan oqona bicycle and rate of mass of total mass. Waxaad haysataa fiiri guud ahaan maaska baaskiilka iyo qofka wada givenka, halkaasan ku qoraya waxaad haysataa inuu yahay 100 kilogram. 100 kilogram waa maaska, waa cufkii. Traveling at speed waxa uu ku safraya marka hore initial speed oo ah waa maxay halka? 6 meter per second. Xawaaraha uu ku soconayo waa 6 meter per second. Then it increases this velocity. Waxa uu bedelay, increase gareeyay velocity-giisa, imisuu gaarsiiyay final velocity baa halka oranaysa. Waa imisa? Waa 10 meter per second. 10 meter per second. Ugu dambeyn calculate maxaa la xisaabinaya? Yeah, the initial momentum. Waxaa laga rabaa
initial momentum inaad soo saartid. Laba, maxaa laga rabaa inaad soo saartid? Su'aasha labaad waxaa laga rabaa final momentum inaad soo saartid. Sidoo kale maxaa laga doonayaa inaad soo saartid change of momentum inaynu soo saarno. Change of momentum. Saddexdaa qodob ayaynu calculate garayn doonaa. Take away aynu ku bilownay. Haddii la raadinayo initial momentum, haanir momentum guud ahaan daafada waxaa lagu helaa cufka oo lagu dhuftay keenanta lagu helaya. Marka soo qaado tan koowaad, eeda waxaa tiraahdaa initial momentum waxaa ku helaysaa mass times initial velocity la isticmaalaya oo ka dhigan markaa massku imisu ahaa halkan waxaan haysanaa 100 kilogram times maxaynu ku dhufanaynaa initial velocity waa imisa? Waa 6 meter per second oo u dhigan markaa labada haddaynu isku dhufanno waa 600 oo newton second. B waxaanu doonaynaa inaynu soo saarno change of moment, final momentum inaynu soo saarno. Okay, final momentum maxaa lagu helayaa? Mass lagu dhuftay he final velocity ku dhufanaysa. Haddii maxaan ku dhufanay initial velocity aynu ku dhufanay. Okay, soo qaado marka halkaa waxa haystaa 100 kilogram oo lagu dhuftay. Massku leedahay waa isla shaygii. Velocity is beddelay kaliya. Velocity muxuu noqday markaa? 10 meter per second. Labadaas uu kan dhufay markaa maxaan helaynaa? 1000 newton second. Newton second waxaa sidoo kale la raacan karaa kilogram meter per second waad raacan karaysaa. Oo de kilogramku xagee ka yimid? Massku ku cabiray meter per second muxuu ku cabiray yahay? Speedku ku cabiray yahay. Sidoo kale waxaa soo qaadaa change in momentum, isbeddelka daafada ku dhacaya markaad soo saaraysid maxaa samaynaysaa? Waxaan leenahay change in momentum waxaa lagu helayaa final momentum oo laga jaray initial momentum. Labadooda aynu kala jaraynaa. Waxay ka dhiganta halkaa 1000 oo aynu ka jaranaba maxay 600 mid walba newton second baa raacsanaa dabcan. Marka aynu kala jarana halkaa maxaynu helaynaa 400 oo newton second ah. Waa change of momentum. A law of conservation of momentum. Waxaa halkan aynu ka bilaabanaya xeer la yidhaahdo xeerka waarida daafada, law of conservation of linear momentum. Xeerkani wuxuu dhigayaa the total momentum before collision. Dabcan waxaa laga hadlayaa collisionska laga hadlayaa the total momentum before collision. Laba shay duqeyntooda ama laba shay oo isku dhacay wadarta daafadoodu before collision, intaanay isku dhacin ka hor, equals to waxay leegtahay total momentum after collision, markay isku dhacaan kadib daafadooda ayay leegtahay. Marka xeerkani wuxuu ka hadlayaa waxaanay sanad tusaale ahaan object 1 aan ka soo qaadno gaarigan oo kale object 2 waa shayga labaad, labadii shay waa kuwan. Kan labaad marka waxaan leenahay shay walba oo ka mid a wuxuu leeyahay marka initial velocity uu ku soconayo marka hore waxaa loo soo gaabinayaa u, massna waa leeyahay. Shaygan mass 1 iyo initial velocity 1 baan leenahay. Kan labaad muxuu leeyahay? Isaguna wuxuu ku soconayay initial velocity, laakiin waa shayga labaad tuu baan u raacanaynaa. Maaskiisana waxaan leenahay waa shaygii labaad, waa before collision, intaanay labada shay isku dhicin. Then after collision, marka labadan shay ay isku dhacaan oo labadan shay ay isu tagaan, waxaan samaynaynaa labay mid noqonaysaa marka. Waxa weeyaan in labadan shay dabcan collisioniska waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo ah elastic collision iyo waxa la kala yiraahdo inelastic collision. In labada shay hadday isku dhacaan ay stick together, ay hal shay noqdaan oo kale, oo ay hal jiho isu raacaan, iyo in labada shay marka ay isku dhacaan ay separated noqdaan oo ay kala tagaan oo mid walba xawaare gooni ah u yeesho. Marka ogow, tan waa wadarta daafada labada shay intaanay isku dhicin ka hor. Tanna maxay noqonaysaa marka? After collision, soo before iyo after labadaas la kala yiraa. Markaan maxay leeyihin marka? Maasku waa sidiisi, waa shaygii koowaad. Kanna maasku waa sidiisi, waa shaygii labaad. Laakiin muxuu yeelanayaa final velocity 1, kanna muxuu yeelanayaa final velocity 2. Sida daradeed waxaa tiraahdaa daafada intaanay labada shay isku dhicin wadarteedu waxay la eg tahay daafada after the collision, markay isku dhacaan kadib. Formula ahaan haddaynu fiirino qaacidada, waxaan leenahay qaabkee loo formulate garanayaa. Waxaa tiraahdaa labadan aan isku darno, waxaan leenahay mass 1 oo lagu dhuftay initial velocity 1 plus mass 2 oo lagu dhuftay initial velocity 2 waxay la mid tahay xaggan kale imow mass 1 sidiisu soo qaado isla shaygii weeyaan lagu dhuftay final velocity 1 plus
mass 2 oo lagu dhufanayo final velocity 2 xeerkana waxa la yiraahdaa xeerka waarida momentum ka ama xeerka waarida daafada ayaa lagu magacaabaya ogow marka mid hadii collision ku u yahay collision labada shay ay yihiin stick together haddii salaan labadan kala marka isku dhaceen way israaceen waxa leenahay waxay yeelanayaan common velocity hal velocity bay yeelanayaan ana halkeenan ayay yeelanayaan tusaalahan waxaan irid maaska kowaad iyo maaska labada shay maxay noqonayaan one unit bay noqonayaan markay isku dhacaan marka waxa ka dhaxaynaya common velocity oo common velocity markuu ka dhaxayo qaacidada sida u qoreyna marka hore waa separated waxaan leenahay mass 1 lagu dhuftay initial velocity 1 plus mass 2 lagu dhuftay initial velocity 2 equal waxay la mid tahay halkan common velocity common vector baad ka saaraysaa way ka dhaxaysaa calaashan waxaan leenahay marka maaska haddaynu isku darno labada maas waa m1 oo lagu daray m2 oo ku dhufsan markaa maxay wadaagaan markan common velocity hal xawaare ayay wadaagaan jasi marka haddii lagu yidhaahdo raadi xawaaraha ay ku wada dhaqaaqayaan labada shay markay isku dhacaan kadib waxaanu isticmaali doonaa common velocitygaas ayaynu isticmaalaynaa examplekeena koowaad baynu ku ablay garanaynaa sida sawirka muuqataba laba gaari waa dabcan accidentska gawaarida oo kale ama shil laba gaari oo kale ilaahay ma qadaree mid wuxuu ku soconayay horta mid walba maxaa raadinaysaa waxaad haystaa maaskiisa haystaa waad qoranaysaa mass 1 iyo mass 2 kan koowaad tusaale maaskiisa waxaan u qaadanaynaa m1 ama mass 1 waxaan u qaadanaynaa 2000 oo kilogram ayuu la eg yahay initial velocity xawaaraha uu ku soconayay waa maxay xawaarihiisa koowaad baan leenahay imisaan siinaynaa markaa 6 meter per second ayaan leenahay kaa waa yahay collides with another car stationary car wuxuu ku dhacay gaari kale oo neg ama taagan sida sawirka muuqata dabcan gaariga yari meel berking buu isaga jira waa taagan yahay marka maaskiisa lagu siiyey waa shayga labaad ogow shayga labaad maastuu baad odhanaysaa imise weye waa 1000 kilogram okay maxaa kale xawaaraha uu ku soconaya gaarigan kale dee waa taagan yahay marka waxaan leenahay xawaarihiisu waa 0 meter per second initial velocitiisu waa 0 haddaba maxaa laga rabaa marka markay isku dhacaan after the collision and move in the same direction they stick together sida statementka ku qoran labada shay waxay sameeyeen sticking together oo isku dhegeen after the collision and move in the same direction as the direction of the track kan weyn directionku u soconayay unbaa de u fiirso hal dhinac bay u wada dhaqaaqayso what is their common velocity common velocitygooda ama keenanta guud ee labadan shay ay ku wada soconayaan maxay noqonaysaa calculationka waxaa noo samaysaa waxaan iriday haddii labada shay ay midoobaan qaacidada waa soo koobaynaa common velocity baynu xisaabinaynaa haddii labada shay ay kala tagaanna qaacidada halkaanaynu ka isticmaalaynaa waxaan leenahay mid walba maaskiisa iyo velocitygiisa ayaynu isku dhufanaynaa kii kaa maqan unbaad gaar u raadinaysaa waa algebraic expression oo tibxaha isleh numbariska ayaa dhinac u wareejinaysaa kaa unbaa kuusoo haraya haddaba su-aasheena waxay tahay marka haddii gaari maaskiisu yahay cufkiisu yahay 2000 oo kilogram kuna soconayay kaynaan ah 6 mitir halkii sekanba uu ku dhacay gaari kale oo negi oo cufkiisu uu yahay 1000 kilogram sheeg common velocityga ama keenan wadaaga labada shay labada gaari ay ku dhaqaaqayaan haddaba waxaanu samaynaynaa marka formuladaynu ku apply gare formuladu waa qoran tahay direct substitution halkaan ku bilaabaya spacekan dabaan inoo qaadayn marka halkaasaynu ku bilaabaynaa substitutionka waxaan noo samaysaa marka hormaa la yidhi maas lagu dhuftay initial velocity oo sheegay koowaada waxaan samaynayaa 2000 oo lagu dhuftay initial velocityga imisaan dhiri waa 6 plus maas lagu dhuftay initial velocity oo shayga labaada ogow initial velocityga waa 0 aynu samayno haddaan kudhufana dee halkaa zeera kasoo baxaysa waa 1000 lagu dhuftay 0 waxba ma soo kordhinayso marka waa isaga tegayna halkaa haddaan idhaahno waa 1000 lagu dhuftay 0 macno ma aysan samayn laakiin labadan hore soo qaado waa 2000 oo lagu dhuftay 6 plus tii kale waa ku dhufan lahayn hadday number tahay dee number caadi ad isticmaali lahayn laakiin 0 numberkaas aa meesha ka saaray oo halkaa zeera kasoo dhigay common velocityga wey maxaa leeyahay mass 1 oo lagu daray mass 2 mass 1 imisu ahaa waa 2000 mass 2 imisu ahaa waa 1000 isugu keen gee marka 2000 oo lagu daray 1000
maxaa ka dhexeeya marka labadan common velocity, common velocity gaas la raadinaya. Okay, labadan isugu keen dhufo marka waxay noqotay 12,000 plus 0 de macna ma sameynayso inteedu way taagan tahay. Xaggana maxaa soo baxaya? Waa 3,000 oo kilogram common velocity gaas la socda. Okay, si aad common velocity gan u hesho marka maxaad sameynaysaa? Common velocity gaas aad u soo saarto nambarka iyada la socda. Iyo sidii caadiga ahayd salaan 2x equal 4 oo kale x ka nambarka la socda ayaa dhinac walba loo qaybinaya. Marka v da common velocity gan nambarka la socda dhinac walba u soo qaybi. Waxaan helaynaa halkan hadayn u qaybino 3,000 baynu halka u qaybinaynaa. Dhinacaana waxaanu u qaybinaynaa 3,000. Inta ay isla cancel garee halkana labadan dhinac isla baxayaan. The common velocity xawaaraha keenanta guud ee ku wada dhaqaaqayaani waxa ay noqonaysaa 12 u qaybi 3. 12 marka 3 loo qaybiyo maxaa soo baxaya 4. 4 taa maxaynu raacinaynaa marka 4 meter per second. Ee 10 keenna maantana intaas ayaynu ku soo gabagabeynaynaa. Asalaamu alaykum.